xildhibaanada golaha deegaanka degmada garadeg ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 24-aad oo socon doona muddo 2 bisha ah, waxaana kalfadhigaasi iyo qodobada kala duwan ee intuu soconayo lagaga hadli doono. Warbaahinta uga warbixiyey maayirka degmada garadeg faarax aadan ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada garadeg cabdiraxmaan jaamac wadeen dhabuura, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa deegaanka iyo xaaladihiisa. Insha allah waxaanu ku lafa guri doonaa howlo fara badan baynu ku lafa guri doonaa oo ah danaha deegaanka. Markaa waxa weeye waxaan aada soo dhaweynaynaa dhammaanba golaha deegaanka ee kasoo qayb galay ee waqtiga ilaaliyey. Waxaanu insha allahu tacaala aynu rajayn doonaa inaynu magaranaysaayey aynu natiijo wanaagsan oo midho dhala oo ku saabsan horumarka deegaankeenna aynu magaranaysa aynu kaga wada hadalno ama aynu ku ansixino ajandayaal badan oo ku saabsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan soo dhaweynaynaa dhammaanba baaxda saxaafadda iyo cid kastoo magaranaysa dhegaysanaysa ama kasoo qayb gashay. Insha allahu tacaala xildhibaanadana waxaan aad iyo aad ugu boorayay waqtigana la dhowro qodobada aadka u muhiimka ah waxtarka inoolena aynu aad iyo aad uga doonno ajandaheena inagoo soo bandhigi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraxiin, maanta oo ay ku dheegan tahay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadeg oo ah kalfadhigii 24-aad, waxaa ah golaha aanu u fadhiistay kalfadhigii 24-aad. Marka hore waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda, waxaana aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay maanta kalfadhigaas 24-aad ee golaha deegaanka ay kasoo bixi doonto midho ay u aayi doono guud ahaan deegaankeena degmada Garadeg. Haddaa kaayaga fulinahaaneedna waxa aanu u hanuunsanahay in aanu fulino golaha deegaanka qodobada kasoo baxa. Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadeg.